طيب، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن هاجو حن كسوك الدنيا عشر كنيكو بعد وأونلاين وكلاس دي فون فوركا وحن يسعوني شابتر فور. إن وليبا وحن كسو يسعوني قاب كله حسابي إيثل بيتشنتيا ومركا وحن نصور لغاني دان دي بيديو حاجو سيو إكسو ثيرميكي ينتو ثيرميكا iyo qaabkii loogu muujinay profilka. Tay waxaanu soo dhiganay standard conditioniski, standard ethylene change-ki, waxaanu agoro kicinay calculation of ethylene change, waliba soo xisaabinay ethylene of combustion. Inshaallah kala four ayaa kala waxaanu dhigay ethylene of combustion kaliya, laakiin 4B1 waa dhigay ethylene of combustion iyo 10 kan ethylene of neutralization labadaba. Marka 4 bin waxa noqonaysa revision ee ardayda kale 4 ina waxaan jeclahay in noqonaysa 10 koodi ugu horreeya. Marka way waxaan dhigana maanta waxa loo yaqaan enthalpy change of neutralization, standard enthalpy change of neutralization. Way waxaan u baahanahay marka inaan xisaabino enthalpy change of neutralization. Marka waxaan u baahanahay dhowr inaan sifaano qiyaatanka enthalpy change of neutralization muxuu yahay, iyo marka kor isa sifaano neutralization muxuu yahay bidi. Haddii aan xisaabino marka qaab kale xisaabino marka ay nijid neutralization, waxaan garanaynaa inuu yahay reaction ka u dhaxaya acid iyo base. Waraash ku dhaxay acid iyo base, kaas oo soo saara marka salt iyo water. Hadaba reaction ka u dhaxaya acid iyo base ka ay soo saaray salt ka iyo water ka ayaa waxa la qeyn neutralization reaction. Wuxuu markii isleeyeen xadiga and strength ka acid iyo strength ka base ayuu dhaca neutralization. So aan kala yihiin strong acid strong base ayuu dhacay inta badan neutralization reaction ku way inuu wado xarabna neutralization ka waxa lagu tiray inuu yahay exothermic reaction. Hadduu dhaca neutralization reaction waa exothermic heat buu soo saaraya. Kadib waxaan u baahan inuu marka soo reaction ka exothermic ku dhaco xaddi inta lagu hiida ayuu soo saaraya inuu raadinadi ka waa tinu socono reaction ma ku siinaya rash ku neutralization waxa lagu oranayaa soo saar energy uu soo saaray maadaama exothermic yahay. Way marka la qeexay enthalpy change of neutralization waxa lagu qeexayaa force xagga hawsha dibadda la doonaya, halkaas hadduu iska fuliyo waxa isagu shaqadaas waxa weeyaan waxaan laga rabaa dayadu la socda. Markaba waxa laga doonayaa waxa lagu leeyahay horta marka la qeexay standard ethylene change of neutralization waxa weeyaan waa ethylene change waa isbeddelka energy-da. Marka waa energy la soo saarayo when solution is for acid and alkali. Marka solution acid iyo alkali react together la isla fal gidaam la isku daro waliba xaalada ay ku fidiyo markay tahay the standard condition iski xaaladda normal ka ay RTP-ga kuwa soo saaraya 1 mole of water 1 mole of water shardiga waxa waa waxaa falgalay lagu yiri acid base waxa ku falgalay under standard conditions shardigan waxa way waayay soo saara 1 mole of 1 mole of water 1 mole of water. Kadib waxa ma ka labada falgalaan ay soo saara 1 mole of water in ay sida kasoo dhex baxsan marka in ay sida kasoo dhex baxsan in ay sida soo baxsan markaas in ay sida wax loo bixinayo in the big change of neutralization standard la raaciyay markaas maadaama ku dhacay raashka standard conditions standard enthalpy change of neutralization. Way hadda waxaan u baahanahay marka inaynu energy-da ka soo baxsan raashka aynu xisaabino qaab kale xisaabin, laakiin si waxa la isticmaalaa waxa loo yaqaan coffee cup kilometer. Coffee cup kilometer waa koob sano ay koob sano ay yar afra hada coffee cup weeye qaabkaas weli waa qaabkii koobka kale weeye. Way koob ku xalugu soo yimaa kore ay sida dadina xalugu soo yimaa ka biski ay sida isma xalugu soo shoya inta marka ay sida lagu soo shoyin ay sida lagu soo shoo marka ay sida lagu soo shoo waxa la dhigay thermometer si loo cabiro temperature ka raashanka temperature ka solution ka ama ay sida ma koro marka wayni shaata meesha kala cabiraya marka hore marka ni shaata meesha kala cabiro ee loogaado temperature kooyintu yahay ayadana base lagu soo shoya marka bisa lagu soo ay fagal sameeyaan ay hadana temperature mar labaad la cabiray mukraash ku dhamaado marka la doonayo in la soo saaro final temperature.
koobkan wuxuu ka samaysan ka polystyrene cup waa ka plastic dhowr koob baa isku dhex gelinaya si loo yareeyo heat loss oo marka rush ku dhaco heat baa soo baxay heatkaas hadduu environment ku baxo calculation kaga wax badan maska dhimaya marka mar walba koobka la isticmaalayo waa koob dhowr koob oo la isku dhex geliyay ujeedadu wax kale ma aha waa in la yareeyo heat loss heat loss to the environment baa la yareynaya koobkan marka la ayaa loo yaqaan coffee cup calorimeter coffee cup calorimeter way kaynu ku soo qaadanay in thermal conversion oo haba bam kilometer way marka marka isku daro soo qaad acid was solution pH was solution marka isku daro waxa soo baxay water iyo salt waxa soo baxayna was solution kadibna reaction ku dhaco heat soo baxay heat kan soo baxay waxa nuugi doono solution kimish ku jira marka heat ku dibado ma baxayo heat ku dibado ma baxayo way isolated sadaxad solution ka ku jira gudaha aya qaadanaya energy aya qaadanaya heatka kadib heatka uu qaatay water ayuu soo saari doonaa ama solution ku qaatay oo la mid noqon doonaa marka heatku soo saaray reaction ku way intaas waa qaxitaan marka isagu ethyl beach of neutralization waa energy la soo saarayo ama waa isbeddelka ethyl beach marka isla fogaan acid base ay ku fogaan marka xaalada standard soona saaraya marka 1 mole of water 1 mole of water example kuma ka waka waxa lagu sii marka waxa lagu sii dhanaa acid xadigeeda iyo base xadigiisa labadan la isku daray xadigooda lagu sii dhanaa waxa lagu yiri waxa ay staad ka acid waxa ay staad ka acid xadigeedu waa 4.5 waa 25 centimeter cubic concentration waa 1 mole per centimeter cubic oo 1 mole per centimeter cubic way ayaa waxa la dhex dhigaa lagu yiri polystyrene cup polystyrene cup waka polystyrene cup oo koob kafe cup kulmitir ka weyn ay bishmiidiin initial temperature kala cabir 22.7 degrees celsius waa hadana wax lagu sii soo hidroxide iyo no solution ka waa 25 centimeter cube 1 mole per centimeter cube walla mid xadiga ay sida marka la isku daro marka the highest temperature recorded was 29.3 degrees celsius temperature kigu dambeeyay gaaran ay u sarey gaaran wax noqday 29 waxa lagu wax u qaataa in specific device to solution kaya 4.18 kan wa konistan density to solution kaya 1 gram per centimeter cubic way waxaanu ka shaqeynaa hadaba waxaanu ka shaqeynaa marka la isku daro ay sida xadiga intaan lagala iyo base xadiga intaan lagala in isaga soo dhex baxay inta noqonayso gaasan wax qeyno information ka soo hortoob baan ku qor information ka soo dugu baan way waxaanu bilaabi doonaa hadaba inaanu ka shaqeyno example keenan marka waxaanu baan ma qorayna qorno givenka waxaan la nisiyay inaanu ka qorno waxaan laga doonayaa hadaba inaan soo raadinay ethyl beach of neutralization way marka istaboon waxaanu baan givenki marka givenka waxaan ku qoray waladii soo koobay waxaan la nisiyay dhawaa waxaan intana meesha qoran weeyaan waxaan la nisiyay volume ka isida oo 25 centimeter cubic concentration ka isida oo 1 mole per centimeter cubic volume ki base ka oo 25 ah walla mid marka ki horan iyo volume ki concentration ki base ka oo 1 mole per centimeter cubic waxa kale la nisiyay initial temperature ka 22.7 ah oo temperature ka lagu bilaabay reaction-ka marka reaction-ku aanu bilaabin call temperature ku tagnaa marka reaction-ku dhamaad ka bacdina temperature ku xigtay 29 way marka temperature change waxa ka soo baxay specific capacity waxa 4.1 waa ki water kale density kuna waa density water kum marka solution waxa laga soo qaatay waxa wax ku qoran heri waxan la isticmaalay heri la isticmaalay waa assume waa u qaado in specific capacity meesha solution ku yahay meesha biyo kale miya lan waxa yaala solution waxa isku meesha laaqan ay acid base iyo water la soo saaray solution korba waxa soo masku laaqan marka barulka subaxay water iyo solution korba meesha water biya la laakiin waxa ku dhex laaqan solution ka solution korba ay solution waxa ku tii solution korba marka water ko kiriya ayaa in specific capacity si 4.18 laakiin ma dam shikal ku jiro wala ignore greeshay kale marka waxa la wax ka soo qaada in specific capacity yahay 4.18 ee density ku hadhisti water way marka seenu uga shaqeyn jirnay in ethyl beach of combustion kiyo ka soo shaqeynay tusaaleen hore ayuu min kan uga shaqeynaa kiyo waxaanu sameen jirnay inuu 3 stops qaano 3 stops raaci jirnay
كان صدح تبين راعنا استوت كده حويان إنه نصوص صارنا إنه كده وصوص هاي راشنكو أيوة قاتم كاسوليشنكو يعني واحد كده واحد كده أي سي دي بيس واحد صبح هاي واتر يا سولين كراي لا والله أسوي كده وسوليشنكي مكا إنه كده لصوص هاي دبده ما بحسه إنه كده حقانا ده نسوليشنكا كده نحن راينا ما كوري إنت إن لو إنه كده أي الله صوص هاي الله من الله من نقانا صح إنت إن لو إنه كده أيوة قاتي سوليشنكو مكما كنا حنا قلنا إن كذا أوقاتي سريشك والله من قانون بقينا نشوف صوص عليك رعشك ممكن إنه هلنا إن كذي لصوص عليك رعشك أو رعشك صوص عليك ممكن لا يسمع لحد ينتهى لقى إس دي بي إس دي واحد رهين أنا يسوي توقع نمبر أوف موليس كواتر كسم اسمه نمبر أوف موليس واتر كسم اسمه ممكن لا يسمع لحد ينتهى لقى إس دي يحد ينتهى لقى بي إس استبتلو حنا قلنا وان مول هدي واتر لسمين لا وان مول أفوتر دي لسمين لا ينتين لقى إس دي ينتين لقى إن كذي عفوا intee lagu energy aya la soo saari lahaa in ka istaban istaato istaftiri waa saddex iyo saban mar jirno laakiin in yar oo difference wax jirta ana way aan ma ka korni istabanka waxa jira in sleep fancy inay istabanku xitaa cube raadinna oo ah energy oo soo saari raashan oo lagu heli mc ltt way hadoo mask xun noqonaya professor xagan ما كان يقول يعني حسابي إن إنت بقى في كومبوشن حين اللي سيني فول من كواترك فول من فترة كلين اللي سيني لكن كحاجة وحياة لا لا وش شيء فول من كي وحياة لا أي سيدا يفول من كي بيسك لا بس اللي شو جيو وحكوزو صار دهنا فول من كي سرشك نقول إحنا سمعنا دهنا سين ماسكوا هلا إحنا شو جينا فول من كاي سيدا ينو جينا فول من كا بيسك كده إحنا صوب حياة سرشك أو سرشك دمانتي فولم كيس كاكا دابا في تنتكي بكاس حويان و فولم كيس سوليوشن مكان انو ماس منو بحان هاي صد تدي من كاس تنتكي و حنا بدل دوناون جرام مكا واش لي هين كوت تنتكي و فولم واحد كجرا كونت جرام سيليستي كما قصد مكا حنا كوت تنتكي واحد كجرا كونت جرام با كجرا واي هي دو بحان هنا سيكو تمي ديس جرام كاس سوكو ميدو حضران قطا ليستيك واخا لوغي ريجري ماسكا لوسيو لوقي شي فولينك حدا ماس رادين سمركا قد ماس رادين شنو ماس رادين نيم كلينا واحد كيرسا فولين كان لوسيو او لوغو دفتي ليستيك فولين كلينا سي واخا ويان اي ماشي يلا هو 50 سنتيمتر كيوبيك واخا نكو دفنا اون ليستيك او ليستيك ما كاوا كاغي فين ليسيو 1 جرام بير سنتيمتر كيوبي كده احنا شو كتر ناوم ده يونيتس كده كتبه حكرا اه سنتيمتر كيوبي يه سنتيمتر كيوبي واحنا نوصل لهم كجرام شو هاتم كده احنا قمصها و 50 جرام قصاص كتبه حي يعني جرام خام و 50 جرام هذا انت حتى فهم يدلفت كده فولنك ماشي يلا يونيت كرع سنتيمتر كيوبي ايو ما كده قصها جرام سيمبل واحنا خاك صورة ما خطايدة واي مكان ما اصبح يستيمك مكان ما اصبح يستيمك وحويان و50 جرام واي حانو بانا دايان راديو سي دوان هاي سايقف يدوى كونيستان و سي و اسبسيفيك واي ستريو و 4.1 هاي سيقف راديو مكان ما بانا حان قرين 4.18 جول جرام ديجري سلسيس تايمس temperature change ma dawo baana delta t waxa lagu yeelaya the final ka 29.3 waxa laga jiray 22.7 oo initial ka ma kala wada kala jiray waxa soo baxaya 6.6 degrees celsius kadib waxa sameeyay aan wixii units isku geeyay karaan isku jiray ma ka horay miskas go muhiim nasif aanu barato gram gram blog aya degrees celsius noo lagu gaadaa degrees waxay soo aray marka joule kadib waxaan aranay marka 5 times 4.18 times 6.6 waxay soo baxaysaa marka 1379.4 انتس انيتشال لاصوص هاري ما كلا استنالي
فولينج هاي سيد انت لك يا فولينج بيسك انت لك كوستريش كاي سيد اكستريش بيسك انت لك حد انت لك ممكن الاسم عليك هي انت ان ريتش انت لك سو صار مكا تشول بالو قعبري وحن قعب انه وحنو بدنا مكا كيلو تشول كونو قيمه مكا لو كونو قيمه صح كوزا بحسا هذا سو مكا بوينت بما يعني سيد حد مكا صونا قيمه بوينت 1.3794 واحد راينا ساون كيلو تشول intaas inu tii aya la soo saaray inta kale tii lagu bedelay taas waa istaban istaftuu degliya istaftuu waxaan doonayaa in raadiyo then find the number of moles water formula in raadiyo number of moles water ka sameysmay intee in lagu moles water ayaa sameysmay markay fal galeen volume kaysiida intaasa oo 25 kustishku yahay 1 mol wala fal galay base volume kisa 25 كسرش كسيه وان مو انتين لغو وطر اسمي اسمي كده مكا سانوسو صار مكا نمبر مولس كوطر اسمي اسمي وحنو باني نمي كور هذيو نمبر مولس كاي سيدا اي نمبر مولس كبيسك وحره اي نمبر مولس كاي سيدا نمبر مولس كبيسك مكا ميطال اسمي ايا هدي اسكم بيدي هين مكا حدي كاي سيدا فوليم كليسي كسرش كليسي هدو ليم دي اي فوليم كليسي كليسي كسرش كبيس كليسي لابد ميدو مرهدين اي مولس كو امو حرهدين اي مولس كاي سيدا امو حرهدين اي محي مولس كبيس كم حالي منا ما بدنا ذي منا اكسس معها هدي يسكن ذي هما قول فوليم كا اي سيدا يكستريش اي سيدو هدي لبدا سعيلي مدين فوليم كبيس كم يكستريش كبيس كم لبدا مولس كور هدي ما يوح رادين دوام حي مثل كميد ما رادين دونا مولس كور مكا مولس كور حنو رادين اي سيدي بيس كم سانو سو سارو مولس كور كم مكا كسو قدين رادين يبا مولس كاي سيدا نمبر مولس كاي سيدو حلو هليا كسوق هذا مكان N A حكى سوق هذا نتاني نمبر خمسة كايسي راح نقول ليه كوستريش كليسي والله ورث أي فوليمك كوستريش كامسا كوستريش كوان مول وان مول بير ديزامتر كيبي فوليم كليسي أنا حا 25 سنتيمتر كيبي هل قاعد أحيال ديزامتر كيبي مكان 25 سنتيمتر كيبي كا ليسي أيوة حنو بدل ليه ديزامتر كيبي سنت ديزامتر كيبي جو بدله وحنو قيبين طوانا مش هنو قيبين يا حلو قيبين ساحي كم وعي زين حكوا صبح يوم كا 0.025 ديزامتر كيبي وعي ما كنت أقول لك ما حكوا صبح يا وحسوا بيدونا ديسامتر كيبيكا يا ديسامتر كيبيك راح كوصل بحياة نمر مولس كيبيك هو مولا شو توحنا قناص أمريكا شو توحنا قناص أون سبديري ميسي 0. وحنا قناص أون 25 أم بيهانس 0. ناس وزيرو 0.025 واي انت هسوا مولو مخانسو ايال سو سارو انت هسه مو راي سيره الاستناريو يعني انت هسه هو نمبر مولسكي اي سيره واي انا ده محربا اوف ساغن هو نمبر مولس ووتر فورم انت موله ووتر اسمه استنربا سنو رادين نمبر مولس ووتر اسمه اسمي وحرادين انا خوري نمبر مولس كاي سيره الاستعمالي اما وحرادين نمبر مولس كاي بيسك الاستعمالي ما كان سؤال نمبر مولس كاي سيره الاستعمالي يعني انا بروح لمن ايكويش كم قرنيه ايكويش كي اي كفل غانكا اي سيره ye base kadan soo saaray markaas waltiga wasarkii halkaan waxa waxaan isku xiraya labada waxaan isku xiraya acida iyo waxaan isku xiraya water ka dambe waxa ka shaqeynaya to waxaan ku noqonaa chapter 2 xisaabti isay chemistry waxaan oranaa marka la balance kare waxaan oran intaas saas ay hansis bilimiso halkaa wax hor yaala ayaa lagu fursa acida hor yaala maxay one ba hor yaala base kana wax hor yaala one ومعلومك هو حويان one mole of ice ما هو فرق له سمايو وحو سو ساريا one mole of base one mole of water one mole of ice مركز تو فرق له وحو سو ساريا one mole of water ما حاجه نتونينه ما كان واحد ارنسا one mole of ice لدو سو ساري one mole of water حلو سين لو بدي كان water كان تحدي 0.5 الاستعمال لها مركعة 0.025 0.025
025 هدي الاستعمال لو مولس وابا الاستعمال بيه انتين لغو اي سيرا انتين لغو محوها ووتر اي صوب حيا دي وان هدو سوصاري وان 0.7 محو سوصاري حسابه مو بانا تيه 0.7 محو سوصاري 0.5 نكو حي نو صوب حيا نو سميس ميا و 0.25 مول of water انتاس ووتر اي نو سميس ميا وانا بروح مولسك ووتر مكا اين رايدين وانتا halka aad u fiirso walaalkaan ku noqdo waxaan ku dhig istabtu waxa la yiraahdo number of moles ka waterka saad number of moles ka waterka soo saarto waxa baan tan ka hor inaysho number of moles ka ic la isticmaalay ama number of moles ka base ka la isticmaalay marka hadii labadoodu xadigood ismiina ic base ka mid baa soo qaadansa in ka xasuuqad number of moles ka ic da number of moles ka ic waxay soo baxay isna waxaan ku ilaaday concentration ka la isiyo ku dhuftay volume waxa ay soo baxday marka number of moles ka ic 0.025 mol intaasan haysta equation ka ma qoronaya equation ka kuf marka ay sida hydrocarbon lagu daray shan dollar waxa ay soo xishin karaa plus water oo baan askarinaya tensors ku baan askarin sidee kadib waxa isku xiraya ay sida waxa halkaan ka xiraya lawan magana waxa xiraya lawan tii waxa xiraya 1 mol marku falgal sameeyay ay sida wax soo saar laha 1 mol water hadii marka imka waxa falgal imka 0.025 intee lagu marisa soo saar yahay oo sarade waxa raso 0.025 magana waxa haysta istabtuura waxa haysta number of moles of water form or produce istatir aan galay markaa istatir waxa lagu dhig find the molar enthalpy change waxa la yiraahdaa markaa molar enthalpy change oo ah hadii 1 mol of water la soo saar leh hadii 1 mol of water la soo saar leh hagaa waxaan haystaa in 0.02 la soo saaray hadii 0.02 la soo saaray in ay soo baxdo intaay noqoto kan ku celiyo khalas isku xirso khalas isku xirno markii 0.02 mol of water la soo saaray waxa soo baxday energy ah 1.3794 kilojoule yanagu seenu raadinay marka ay enthalpy of neutralization waxaan oranaynaa 1 mol banu baan markaa soo saaray marka isku xiro saawn waxa oran saawn 0.025 mol of water markii la soo saaray intaas oo water energy soo baxday wax noqotay 1.3 kaso 1.3794 kilojoule 1.3794 kilojoule wa subhay hadii la soo saari lahaa warana samka 1 mol ilaanagu shartigana wuxuu ahaa neutralization ku enthalpy of neutralization wuxuu ahaa waa in la soo saaro 1 mol fosfor marka warana sa hadii 1 mol fosfor la soo saari lahaa intayn laga energy ay soo bixilay kadibna ayaga saxad sameynaysa ay soo xikoo leekana sound the cross ku dhufay marka waxa noqono sound inad 1 mol of water wala soo saari laha aad ku dhufatay maxay gaas wad soo marka aad ku dhufatay 1.3794 ay wax ku dhufana and energy soo baxday waxay 1.3794 kilojoule waxaan u qaybinna marka inta number of moles of water form oo ha 0.25 mol of water kadib waxaan soo jaraa marka units isla baxaya waxa isla baxay marka mol of water iyo mol of water waxaan soo saaray marka ee kilo joule marka waxaan u qoray kilo joule marka kadib inta waxa soo baxay marka ugu dambeynta jawaabta ugu dambeysa waxaan soo baxay 5.176 kilo joule waxa lagu markaa waxa soo dubtaa markaa taas ma jirto waxa lagu waxa soo dubtaa 3 significant figures oo noqonaysa markaa in ka dhigto 3 nambar oo markaa noqon hadda soo dubtaa noqonaysa 5.2 kilo joule madama uu raash ku yahay isothermic reaction waxaanu xaq u raacinaa minus laba nambar ba
si labadan wada isku mid yihiin, laakiin minus la raacinaysa si aad u muujiso rashku yahay exothermic reaction. Way kaasoo marna ka shaqeynaya saddex istab, waxaanu ka shaqeyn karnaa inagoo adeegsanaa formuladan saddex istab isku soo degay, inagoo formulan ka shaqeyna ayaynu ka shaqeyn karnaa xisaabta dynamic. Way markaa inta horena waa inta kasoo shaqeynaya MCDT-ga, intaasna waxay noqonaysaa waa number of moleskii waterka lasoo saaray, markaa waa moles of water. Kaa moles of water baanu qabaynaynaa. Way mt waxaanu haysanay marka horeba conton oo conton gram, waxaanu ku dhufanaa sida oo conisana 4.18 joule per gram degree celsius, waxaanu ku dhufanaa temperature changeka delta t oo ahayd 6.6 degree celsius. Waxaanu u qaybinaa number of moleska waterka samaysmay oo ah 0.025 mole of water. Way intaa markaanu haysano, waxaan isku jarnaa unitiska meesha yaalla, wixii isla goyi karaa gram gram degree celsius degree celsius, waxaanu soo saaray markaa joule per mole. Way marka waxaa noo soo baxaya jawaabtiina hore inoo soo baxaysa, waxay noqonaysaa 5.5176, laakiin halkaa waxaa raacay joule per mole. Markaa isku dhufta markaa conton times 4.18 times 6.6 loo qaybiyo 0.025, jawaabtiina noqonaysaa markaa joule baa inoo soo baxay. Joule kaa markaa waxaan u bedelnaa kilo joule, kun baanu qaybinaa markaa nambarkaa hore 5.5176, waxaanu qabinaa kun, waxaanu soo duubinaa markaa 3 seconds, waxay noqonaysaa 5.2 kilo joule per mole. Way maqaa kor ka raacna minus jawaabta ugu dusanka wataa. Marka ama waxaad ka shaqeyn kartaa saddex haysa inaad raacdo, ama waxaad ka shaqeyn kartaa inaad raacdo just formulada, laakiin formula waxay u baahan tahay inaad marka hore si fiican u garanayso ama aad kasoo shaqeyso inta oo dib banaanka la tagtood inaad kasoo shaqeyso, kadibna m c d t oo isku dhuftood qaybinaysa markaa intaad kasoo shaqeysay. Marka ama three service camer ama qaacida qaado, labada nambar waxay kusoo baxeen, labada nambar isku mid ah ama jawaab isku mid ah kusoo baxaysa mar walbana waxaad ku horeysiinaysaa marku neutralization yahay ama compassion yahay negative. Way waxaa ku arin markaad inaad kasoo shaqeysa labadan su-aalood. Su-aashan kabad waa su-aasha ka shaqeyn lamid tahay su-aashan dambana kala duwan tahay, laakiin waa neutralization, waxay ka duwan tahay because waxaa lagu siinayaa number of moleska waterka lasoo saar lagu siinaya. Inaad tuqudma soo fiirso jikobaadna waa tiin ka shaqeynaya, waxaa isku soo daya exerciska jawaabtina waa laidinka sugaya. Saa u hubis markaa inay jawaabtu sax tahay, jawaabtaadu waxay u dhexayn doontaa 50-60 kilo joule. Jawaabta kusoo bixi doonta meelahaas u dhexaynaysa nambaradaad u dhexayso sax, haddii nambarada ama hoos marta ama ka sareysana waxay u badan tahay inay qaadatay jawaabtaada. Marka haqana aad isku hubi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.